ومحصنت هاي صاحب قالية وانا ادين مهد علينيا اديقا يو بهوينتا قرن كحرن او مركاسي رقستيا شي دبا صاحب ساكي ارورتي ابارو لبي يتبنكي ارور نمو وحا مغالدة قرعيل اي مرتقل سي دقالو العلوس او دحمري اذا مدى دولة يو كوة قلمدوغ او اسكولين عاه يهو قانك اهل السنة او يهو لباطنك اشاء الاسودة في مامولي حرونتا قنعسيقا قلمدوغ اي قرعيل لقالك ايانا احا ميد مركا hubkan ciidii sakala duwan waxayna labada dhinac si toos ah markaas isugu adeegsanayeen qoryaha noocyada waaweyn haduu ahaan lahaa qoriga saakaawaha suuga iyo qoriga loo yaqaan ama hoobiyaha magaalada ayaa ahayd magaalo markaas si weyn dadkii ay uga barakeen xilliga uu dagaalka saakay ku soo aaday marka laga soo tago dhalinyaro yar oo markaas magaalada ku sugnaa oo iyagu guriyihii laga barakacay qoysaskooda u waardiyeenay saaxiib abaaro todobadii duurnimo ciidamada dawladda waxaa u suura gashay in ay markaas gudaha magaalada soo galaan iyagoona si weyn markaas ciidamada ahlus sunna iyo kuwa dawladda ugu dagaalamay saldhigga magaalada Guriceel waxaana suurta gashay in ciidamada dawladda ay la wareegeen saldhigga magaalada iyo qaybo ka mid ah xaafadaha ay magaalada ka kooban tahay ahlus sunnana waxay markaas xoog saartay dhanka jaamacadda iyo wadada aada markaas magaalada Balanbal oo Guriceelna kaga beegan dhanka Waqooyi Waqooyi ayaa markaas xabadu ay aad hadana uga reentay waxaana xusid mudan in labada dhinac uu soo gaaray khasaare fara badan sidoo kale bulshadii yareed ee magaalada ku hartay ayaa iyaguna markaas la sheegay in dhimasho badan ay soo gaartay waxaana la xaqiijiyay ku dhawaad 6 qofood oo ku geeriyootay dadkii markaas dagaalkii maanta ka dhacay Guriceel 6 qofood ayaa la ino sheegay inay ahaayeen dhalinyaro isla markaana xaalado waliba weefta ah markaas guriyahooda ugu tagtay oo ay halkaas ku geeriyoodeen marka si guud xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan galabta 9:00 saac oo galabnimo mar dadku badi ay saadaaliyeen in ahlus sunna ay quusatay waxay ahlus sunna heshay gurmad taasina waxay keentay in dagaalku uu mar kale xoogaysto oo markaas ciidamada dawladda iyo ahlus sunna ay mar kale dagaalkeedu xoogaysto xadirtaan magaalada jawigeeda waxaad moodaa in sidii hore ee maanta uu dhaamo walow mararka qaar hoobiyeyaal isku adeegsanayo labada dhinacna ay ku kala sugan yihiin koonfurta iyo waqooyiga magaalada iyagoo labada ciidanba ay kala galeen difaacyo waaweyn oo ay diri isugu diyaarinayaan in mar kale fooda la isku dhex daro magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hadda xaruntii maamulka iyo saldhiggii booliiska ayaa gacanta ku haya ma ahlus sunna mise ciidanka dawladda? Saaxiib, markaad fiirisid hubka iyo waxyaabaha la isku adeegsanayo waa adag tahay inaad ogaatid ama xaqiiq aad ka keentid saldhigga sida cidda maamulaysa balse dad goob joogayaal ah oo saldhigga ka agdhow oo aan goordhow khadka telefoonka kula xiriirnay waxay inoo xaqiijiyeen oo ay noo sheegeen in ciidamada dawladda ay ku sugan yihiin saldhigga magaalada Guriceel iyo xarunta degmada ahlus sunnana waxay isku soo fidisay laga bilaabo ceel Abshiir ilaa iyo jaamacadda oo markaas Waqooyi magaalada Guriceel ka wararku waxaa kaloo ay sheegayaan Cabdulqaadirow in khasaare kala duwan uu jiro in labada dhinac hub iyo gaadiid ay iska qabsadeen in saraakiil ay geeriyootay iyo ciidamo kale maxaad arrintan nooga sheegi kartaa saaxiib markiisid labada dhinac waxaa jira khasaare kala duwan oo soo gaaray ilaa iyo haatan lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah maadaama dagaalkii uu weli socdo waana adag tahay saaxiib in aad ogaatid khasaarihii rasmiga ah ee meesha ka dhashay balse labada dhinac waxaa jira khasaaro soo kala gaaray dhanka galmudug ama haddii aynu fiirno ciidamada dawladda waxaa markaas dhaawacyo soo gaaray ciidankii xarim cad ee taliyahoodii iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee gorgor markaas taliyahoodii oo markaas isna dagaalkan uu dhaawac ka soo gaaray allah u naxariistay waxaa dagaalkii galabta ka dhacay Guriceel dhaawac markaa ku geeriyooday taliyihii ciidanka danab ee galmudug gaashaanle cabdifitaax fayle oo markaasi ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ka dhacay Guriceel fayle waxa uu ku geeriyooday dagaalkii maanta Guriceel ka dhacay sidoo kale ahlus sunnana waxaa ka geeriyootay ciidan markaasi dagaalamayay ciidanka ahlus sunna ayaana u badan maleeshiyaad markaasi tuulooyin hoos yimaada magaalada markaasi ka yimaaday oo culimada difaacaya waaya waxaa kaloo ii sheegtaa ma jirtaa khasaaro gaadiid la gaarsiiyey iyo gaadiid dhinacyadu ay kala qabsadeen warar baa soo baxaya waxaa leeyahay taliyihii guutada gaadiid uu lahaa oo halkaasi dagaalka goobta dagaalka jooga waa la qabsaday qaar waa la gubala leeyahay maxaad nooga sheegi kartaa waayahay saaxiib waxaa waaye
dhanka markaan fiirino ciidamada dawladda gaariga bullet proof lagu magacaabo oo markaas qaysku bilaabsanaad ay markaas ku hulgasho ayaa la sheegayaa in furunta dagaalka uu ka socday uu ku dumay markaas sabab la xiriirta in gaariga uu markaas dab qaldan istaabtay gaariga oo ah gaariga aan xabadu karin ayaa markaas ciidamada dawladda isku hareeyeen kadib gaarigu waxa uu markaas gacanta u galay sida ay dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen waaye ciidamo ka tirsan hoggaanka Ahlu Sunna. Sidoo kale ciidanka qaybta 27-aad oo beledweyn ka yimaaday islamarkaana dagaalka ku biiray ayaa la inoo sheegay in iyaguna uu markaas khasaare soo gaaray, balse ilaa iyo haatanna looma xaqiijin baabuur labada dhinac ama hub ay labada dhinac si toos ah u kala furteen marka laga soo tago khasaaraha dhimashada ee labada dhinac dagaalkii maanta dhex maray ka dhashay. Cisbitaalka Gurceel ma shaqaynayaa? Dadka rayidka ilaa hadda wax gurmad loo fidiyey ma aragtay? Dad geeriyooday iyo dad dhaawacmay. Cisbitaalka ugu weyn magaalada Gurceel oo ah cisbitaalka lagu magacaabo Sterling Hospital waxaa la inoo sheegay oo aynu goor dhow ka wacnay shaqaalaha ama markaas dadka gacanta ku haya cisbitaalka waxay inoo sheegeen in cisbitaalka uu si toos ah u shaqaynayo isla markaana lagu daaweynayo dadkii shacabka ahaa ee maanta ku waxyeelooday dagaalkii cuslaa ee Gurceel ka dhacay. Waxayna inoo sheegeen shaqaalaha isbitaalka iyo agaasinkoodaba in ay ahmiyad ama markaasi isku xil qaameen sidii ay markaasi dadka dagaalkan ku dhaawacmay ay markaasi xaaladooda caafimaad usoo hagaajin lahaayeen. Dad fara badan oo dagaalkan ku dhaawacmay ayaa xaaladooda halis ku jirta, waxaana suuragal ah in maalinta biri ah dhuusamareed la geeyo si halkaasi diyaarado looga daadgureeyo oo magaalada Muqdisho lagu dabiido. Waayahay Cabdulqaadir, magaalada dad badan baa ka barakacay intaan ka warhayno, dadkii rayidka ahaa ee magaalada ka qaxay ilaa hadda xaalkooda muxuu ku sugan yahay? Maxay gurmado helayaan rasaastan iyo qoryahan waaweyn ee laysweydaarsanaya? Arma wax khasaare ay gaarsiiyeen dadkaas? Saaxiib, intaan ka warqabo deegaanada markaasi Gurceel ku hareereysan oo loo qaxay waa deegaano markaasi laga maqlayo daryanka rasaasta waaweyn ama hubka waaweyn oo laisku adeegsanayo, balse ma jiraan wax khasaare ah ama wax dhibaato ah oo halka ay ku qaxeen markaasi kusoo gaaray. Deegaanada ugu fara badan ee markaasi Gurceel loo qaxay ayaa waxa ay magaalada u jiraan 20 kilomitir ilaa 15 kilomitir, sida deegaanada Ceelbaraf, deegaanka kale ee lagu magacaabo Qarsoonni, Calalaale, Balixood iyo deegaankan markaasi iyo deegaano kale oo fara badan. Marka dadku waxay kuu sheegayaan in maadaama jawiga deegaankooda ay joogaan uu degan yahay in ay maqlayaan daryanka rasaasta la isku adeegsanayo weliba nuuca waaweyn, balse wax dhibaato ah sooma gaarin. Dadkaasna waxaa haatan meelaha ay joogaan markaasi ku helayaan nimcadii xilli markaasi deegaanada galmudug oo ku curtay roobabka dayrta. Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa Cabdulqaadir Cabdullaahi Siisi inaan ku weydiiyo labada jiha ee kontrolada ee laga soo kala galo Gurceel ma waxaa wada jooga awoodaha meesha isku haya mid ka mid a mase labada dhinaca kala jooga mase magaalada waa kala qaybsan tahay dhinac baa bartanka jooga? Ila waxaan ognahay wadada dhinaca dhuusamareeb ka timaada iyo dhinaca matabaan ka timaada in ciidamo dowladdu ay kasoo wada galeen. Marka sidee xaalku u egyahay? Maxaase la filan karaa berito haddii aan la idmo? Waayahay, xaaladu caawa Gurceel saaxiib sidaan hore idinkugu sheegaba waa ay kacsan tahay. Haatan magaalada aynu ku sugannahay oo aynu kaala dhex hadlayno waxaa laga maqlayaa hubab ama hoobiyaha loo yaqaano oo la isku adeegsanayo dhinacyada isku adeegsanaya. Markaad eegtid jawiga magaalada caawa waa kacsan yahay, dad yar oo magaalada ku haray ayaa caawa waxa ay la'yihiin hal ay u baxaan ama goob ay magaalada uga baxaan. Sababtuna waxay tahay in dhammaan kontrolada iyo meelaha markaasi magaalada looga bixi karo oo baabiyaha marka la aadayo looga baxayo in markaasi ciidamo fara badan ay dufaysiyo iyo markaasi uga jiraan. Waana adag tahay in xilligan madow uu ciidan markaasi kufasaxo, waxaana dad isku dayay inay noo sheegeen in ciidamada ay ku wargeliyeen inay magaalada dib ugu noqdaan. Korontada magaalada ayaa gabi ahaanba jaran, waxaana magaalada dhib weyn ka jira in taleefanadii iyo markaasi aaladihii kale ee kombyuutarka oo kale meel lagu dabaysto aan lahayn, maadaama korontadii magaalada ay go'an tahay fiilooyinkiina go'een, isla markaana labada shirkad ee magaalada ka shaqeysa ay ku tashteen in korontada dhan la jaro si khasaaraha uu u yaraado. Marka xaaladda guud waa kacsan tahay. Maalintii biri ahna waxaa la filayaa in magaalada uu markaasi ay marti geliso dagaalo culculus oo magaalada ka dhaca. Kii maanta dhacay marka biri la fiirso waxay dadku saadaalinayaan
إن بري أو خسارة بدن إيمان كرو ما دام الله بدر دينع بعاء وبدك بدون أي هلايا واي هاي قبل قبلي وحنكسر قبل قبلي إن جناس مجرى دت كهذا ماشي شو جا محي نوليا أو هايستان مركل الله إيجا حالات ده عدك لوجيرو يدقال هذا ماشي كسر عنيه قرعال عاوة إيو فاكر بوح جناس أه أو كجرى لما أركو بس كمال ما كهر أي قريه هذا وحي جيسان عن كذا فضل إذا في مرسى يبيح أو كل قريه كل جيران من جرو قابا مكاحدة أه أو مجال ده ما أنت كهول جليجي نسيت أقول أنا جناس جاء يا الباب ده لسوق رفتي بل ما لها كار جناس أيا وما أنت جبنا جي أو ريال أنت يقصوا دعين أيا الأكل قابا جناس أو سجارة اللي هي أو مركز جبنا جي ولا مركز ده دبكو أيكو جولس هنا الدنيا دبكو كاسي هسا حتى واحد جناس أه أو مجال ده عاو ما أنت كجري خبيرة تام جفت عبد القادر عبد الله سي سي او اه وريه كسوغان دغانك غورعيل ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo toos naga warbixinayay colaadihii iyo dagaaladii ugu dambeeyay ka dhaca Gurceel wixii kale warar ku soo kordhay dhigistayaal wararkeena ee barnaamijyadeena soo socda ayaad ku dhigisa doontaan